Raysal-wasaare Maxamed Xuseen Roble shalay garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho mar uu ku gudoomayay gargaar ka yimid dalka Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay in lacago 2018 garoonka diyaaradaha ee lagu qabtay xilligaasi oo sida la xusayo taala bangiga dhexe lana joojiyey xukuumadda xilligaasi ay jirtay uu dib u fasaxayo fasaxa lacagtaasi kadib ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraal ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu bangiga dhexe ee Soomaaliya uu ku amray in aan lacagtaasi la bixi karin raadiyo kulmiye goor dhoweed waxaan la xiriiray Yaxye Caamir oo ah brofesor dhinaca dhaqaalahana aad u yaqaan waxaan wax ka weydiiyey bal muranka lacagtaasi iyo halka ay ku saldhigan doonto amountiga lacagta iyo waxaas waa lacag iska yar marka dhinac loo fiiriyo laakiin lacagtan marka hore la qabanayo marka waxay ku jirtay boorsa diplomatic waa sharaxiisii janaaba jira oo caalami oo ku saabsan diblomaasiyinta hantidooda iyo waxa u soo degayo waxaa la qaaday la fatashi karin lacagta darbaan ma waa qaar khamri geliyo safaaradeena waa ogtahay tubar ay joogaan looga soo heri lama taaban karo laakiin markii gudaha gashay suuqa geeyaan la fiiri jiray lacagtan meesha u socod marka ma aheyn marka horeba in boorso safaaradu leedahay oo waxa ku jira ayba lacag kaliya yihiin in la qabto marka ay safaaradda tagto ee dabageli kartaa meesha ay u baxday iyo cidda la siinayo iyo waxay tahay marketka laakiin bacdaba heshiiskaas aad saxiixday ima muuqata in qabashadeedii hore in si la isga celiyo ama su-aalo in laga weydiiyo oo la yiraa lacagtaana xaqi la filayo maaha iyadoo lacagtaas ka badanay ka soo geliyaan oo kaasha Imaaraadku ma sii jiray wadamada Qatar iyo Turkiya lacag ay ku kabaan qaarkood baro sii jira soo mara arrinkaasi uu fuudeyna tagto dibadda ay waxay yimaadeen igoo boorso lacag ku wata oo kaasha la soo siiyo madaxda waa ogtahay meeshaasi khaladka ahayd in hadda khalad diblomaatika u dhacay abolojis laga bixiyana wax xun maaha oo layidhaha khalad galay waa la geli karaa bini-aadamka lacagtiina aday ka lahaadeen kadib haddaa aragtay in lagu taakuleynayo argagixisada dadka la leeyahay iyo wax un hadaa u reebi oo safaaradu waxay gacan siisaa leh laakiin lacagkaash arkaan qaada lacagtii dibli ma gelin ka badanaan airport ka soo gasho oo kaasha maalin kasta safaarada qaar yaa baari karaa hadda maraykanka 10 million lasoo galo maxaa la leeyahay marka meeshaas hore oo heshiiska janaab aan ku xadgudbayna maayo haddana muddo dheer ee bangigan xasiilaa leeyahay inay weli taalo horta lafteeda balaan la hubsaday waa gartay marka maadaama hadda ra-iisul wasaaruhu fasaxay madaxweyne Farmaajona uu qoraal ka soo saaray in aan lacagtaasi la bixi karin isqabqabsigaasi xaggee bay u badanaysaa ama u malaynaysaa war meesha functional sideedaba ugu hadii waxaa la iska dhaafay siyaasadda bangi iyo lacag laga bixinayo lacag la soo gelinayo waxaa shaqo kule government madaxweyne sidiisa doobo jira state oo masala madaxweynuhu laakiin governmentiga waxay ka bilaabataa ra-iisul wasaare iyo golaha wasiirada iyaga xaq u leh lacag miisaaniyadii la keeno in la ansixiyo in wax laga bedelo waxaana ka shaqeynaya maaragta madaxweyne bangi dhexe lacag laga soo qaado ama laga bixiyo maaragta maba jirto haddana sii kala hadda uu Farmaajo ku joojin karo haddaa ruuska hadda waqti xaadirka sharciba uma leh marka hore laakiin ma jiraya qaybta ka madaxweyne kompetent ah awood waqtigeeda ku joogto leh ma jiraa ila wax kasta waqtigii leeyahay qofka noloshaada waqti leh maalin waxaa jirta marka aad gaarto salaad iyo soon ay ku waajibaan iyo maalintaas ku waajibay maalin waxaa jirta madaxweynenimadaada ama xilka adeyso oo waxyaa xataa wasiiraha dowladda maalinta lagugu talagalay hadday ka dhabaata ama laga qaadana waxba ma jiro marka waxyaaba badanaa baryaada iskuula dhex yaacayo shaqada lama fiiriyo dhaqaale lama fiiriyo laakiin lacagta lacag weyn maaha in la isaga celiyo imaaraad hadday mucaawino na siinaysaa ladahay iyadoo fiirin waxay hore wadamada khaliijka sida dara gaaray leeyihiin oo qaarna faa'iido kugu jirta qaarna dhib kugu jirta imaaraad kelima dara in kaliyada laga rabo inaa iska miisaanto dalal siyaasadeed laakiin lacag boorso ku jirto safaarado heshiiskii janaaba ayaa wax ka saaray oo diblomaasiyada inaa tiraa waa arrina boqol xubadlo waa gartay marka Yaxye Caamir madaxweynuhu awood buu u leeyahay in uu waxyaabaha qaar is hortaago maadaama uu yahay mas-uulkii dalka ugu sarreeyay marka miyaanu wax ka dhihi karin arrimahaas may hadda iska dhaafay markii 4 sano lagu jiray ilaa hadda madaxweynuhu waa aanan runtu baan isku sheegaynaa siyaasadii caadifad ka bax hadda iska dhaaf markii hore uu sharci u lahayn inuu bangi cabar siiyo waa inuu golaha ra-iisul wasaare uu yeero golaha wasiirada yira arrintaas ay soo gaartay maxaa ka jira hadday doontu dheeraatay baarlamaan loo gudbiyo laakiin awood madaxweyne oo toos markada wuxuu leeyahay canshuurta suuqa waxa laga dhabiya la qaadin iyo talaafa kamid jidka madaxweyne milinka ka dhigta
waxyaabo xilligaas dawlad ba qabatay lacagta oo xukuumad ba dalka joogtay ayadii ba go'aankaas wada qaadatay hadda in uu ra'iisul wasaare Roble arrimahaasi wax ka bedelo ma isleedahay waa wax lagu degdegay may khalad dawladdaas aan gashay farmaajo ma soo markaa shaqo ku balaheen government tii jirtaa gashay ama kan haas Roble haas oo Mr. Riyad lay khalad la galay waa sax ka saadala hataa aduun wadan gashay sax ka saa in lacagtaas la qabta khalad ay ahayd in aad dabar hadda aan sirdin oo bidu wato barbar wala daba gala falka uu ku sameeyay la fiiriya ee keen hore laga yiraa ila hubsataa fiican meesha laga soo siiyay meesha uu wado waxa ila ogaatay qofka adaba laynka khadka cadaab ka shaqayso waxa aad baar leedahay baabays marka dhinaca kalena lacagtaasi lafteedu waxa ay saameyn ku yeelatay xiriirka imaaraadka iyo Soomaaliya marka ma in wanaajinta xiriirka laga bilaabo ama waa in dhaqaalihii dib u celin laga bilaabo waraanta lacagta lafteeda dhaqaale iyo xariir wanaajin iyo xariir xumeenba dambi aad ka gashay safaradu ku dacwoonay.